waxaa si rasmi ah deegaanka iyo dalkaba uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 20aad ee u diyaar garowga jaamacadaha dalka. Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada sida xawliga uu soo koraya dhanka waxbarashada. Sanad dugsiyeedka 2010 ayaa waxa ka qayb qaadanaya imtixaanka heer qaran ee u diyaar garowga jaamacadaha dalka, in ka badan 10,000 oo arday oo ku kala gelaya 98 dugsi sare oo ku kala yaala gudaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hadda wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Ibraahin Aadan Mahad, oo ay ku wehelaya maayarka maamulka magaalada Jijiga, ayaa waxay soo kormeereen dugsiga sare ee maamulka magaalada Jijiga oo uu ka socdo imtixaanka heer qaran ee fasalka 20aad, halkaasi oo si sharciga waafaqsan loogu horfuray maadadii ugu horreysay ee ardaydu ay gelisay imtixaankan heer qaran, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen kormeerro loogu talagalay inay ilaaliyaan nidaamka iyo shuruucda imtixaanka. Waana kan wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Ibraahin Aadan Mahad, oo warbaahinta La Hadl isla markaana ka warbixiyay geeddi socodka waxbarashada iyo qaabka u socdaan. Waxaa bilaabmay imtixaankii 20aadka ee lagu geliyey jaamacadaha. Imtixaankan waxaa ka qayb qaadanaya 10,008 arday iyo 281 ilaaliyaalah iyo 63 kormeerayaalah. Imtixaanku wuxuu ka qabsoomayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka kooban tahay, degmooyinka, gobollada iyo maamul magaalooyinkaba. Waxaa xusid mudan in sannad kastaba xilliga dabayaaqada sannadka uu qabsoomo imtixaankan heer qaran ee 20aadka iyo imtixaanka heer deegaan ee 8aadka. Marka arday badanna way ka qayb qaadanaysaa guud ahaan imtixaamada oo dhan. Waxaan leenahay dhammaan ardayda ka qayb galaysa sannad dugsiyeedkan imtixaanka, una rajeynaynaa guul inay ka soo hoyn doonaan insha allahu. Dhankiisana maayarka maamulka magaalada Jijiga ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inuu ardayda imtixaanka heer qaran ee u diyaar garowga jaamacadaha u rajeynayo inay guul ka soo hoyaan islamarkaana ay ka keenaan natiijada sareysa. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaar ka mid a agaasimayaasha xafiiska waxbarashada ayaa waxay soo kormeereen isla markaana soo eegeen geeddi socodka imtixaanka heer qaran ee fasalka 20aad dugsiyada sare ee dhagax leh Bambaas oo ka tirsan degmada Gursun ee gobolka Faafan. Imtixaankan heer qaran ee fasalka 20aad ayaa maalinkiisii 2aad galay, isla markaana waxa uu ka socdaa guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya 93 degmo iyo 6 magaalo iyo 11 gobol. Cabdiraxmaan Buux, TV Star, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jijiga.